بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دقالي على اليوتيوب جالك فيسبوك بيج جاي قفل بفيديو يعني قال ما انت كل جديد الكيمياء ليك ان شاء الله يا سوماليادو وحن كو شو دوينا اي سمراغي اما هات يوتيوب شانل فيسبوك بيج هات ان تاس وحن نقول لها حد يعني يوتيوب جالك يرتنا واي سمراغي حد فيسبوك بيج يرتنا واي سمراغي اصحاب دقالي نغمض سو دوينت كو عصب جالك مقاله دي برامج شديد وحن كو عصب وحن كعصنا تمركون اي ما تا يوتيوب جالك سبسكرايب غردان بيل كان فورتان سدر صوت فيديو اسكت بها سوري دونا ان شاء الله هدي الى مو بين الله الباري واي واسيدك ليا كو سوكرنا صحابتي دقالي وانا وحن لا وربحنا ذا عم برنامج شذي قال يردو بهاي نما عطوا في سيال معنا محل هاي الشخصية اللي هو أبلا كريسان كرو عمل قط البنك كرو عمل ورات سكرو أو ده مدرك البيت كرو بحيان سيد كندا أستراليا نيوزيلاند أمريكا كرو حصلنا بحيان أما عطوا دقة وح برشو يوشي كرو نقصه كرو عن فلية قال يردو سوماليات أو كنتي عن فلية إنه ما نعلم ما قلنا أنا قوم بأسكم مكاني إن شاء الله ديرة مويا عاون دون عن فلية هاي أيام صادقة sida strategy wana channel subscribe kaza facebook ay soo follow kaza soo la kaza waxa wadan aad soo samaysan insha Allah diilaano sida salaam saaxiib waxaan ka codsanayaa inaad video iska la kaza share kaza oo ah mid ay ugu muhiimsan comment iyo reebtana dad iyo ixtiraam salaam ama xitaa su'aal aad qabto insha Allah diilaano waxa ku day doona inaan ka jawaabo su'aalihii nabiin Allah taali okay sahabti qali ah aadi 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 aad ku tiyaad waxaan u farxsanahay caawa dadaalkii aan wadnay muddo halka sanaa in wax uun ay ka suurto galay waxaan inta ka hadlayna fiisiyaal waxaan inta ka hadlayna green car lorry dadka inaad wax u sheegto marka horta wax inay wax sax yihiin wax inay jiraan marka horta aad ka dhacdo ayaa waqti ama macnaheedu waxa lahayn wax u baahan waqti ah marka alxamdulillah shukr rabbil alamin wax badan ayaa noo suurto galay dadaalkeena wax badan ayaa camera dhalay runtii aadi aadi aan ugu farxsanahay inay jiraan dad ka soo qalin jibiyay mawlaceyga ay jiraan xirka soo qalin jibisay oo kutaabadii kasoo dhameysay inay jiraan tabadan ka hadlay kutaabadii loo tiriga waxay kutaabadii quraanka la akhrisanayma okay kulleyba wax kasta oo macnaheedu waxa lahayn wax la akhristaa waa cilmi sama marka aad waxaan ugu faraxsanahay dad grupkay ku soo xirmay warbixinta aan la wadaagay oo maanta guuleystay ay jiraan dad aan macnaheedu waxa lahayn anigu warbixinta ugu horeysay u sheegay oo macnaheedu website ka tusay oo sida macnaheedu waxa lahayn loo abla gareey green card lorry aan tusay oo maanta waxaan ku faraxsanahay runtii green card ku soo baxay oo guuleystayaasha kamid ah meel kale oo ilaahay gaarsiiyaba وشي كريم هذا نحنتي إن وحي قبان معناه حلا نسيبك هذا تان نسيبك هذا يا كرسي إن شاء الله ودي لا إدمنا أنت كان نسيبك هذا يا كرسي ده هنا إله يا دويمو إن أصحابي الغالي قالوا ضدكم مركا عاو والله أما سدح عنرو مد وحواي قف جولست أوك إنه معناه حلا هاي إن سلكتيس أو كم نقضي أول سلكت كريان جولست شيء عن هنا دي في وينر وحنا نقطع تكلم مركز مراكن كي ما تروح أجاها سوريتو مركا أدو قف سلكت اللي يري الله صادر تي أو معناه حلا ذكي الدورنا هاي كم نقضي إن أتكمل تهاي إن معناه حلا قف على دورنا تهي أو معناه محله لو عدي نص على دورنا يجينا تهي قف كبر يرسم أو معناه محله وحي المال وضلع ضد بطن حد أنت فيديو جنب لعبة وحي الكار يلا إلى سواد لي وأنا لك الفردامية معناه محله وحي أمسي إنك استا وأنا وحما وأنا سلكت كرين وحي هاد مركز نقول لها بيجي معناه محله أنا أقول يوم أفيريو إن أوقف إن أوقف رح يجي أسلكت وألو دورتين أنا هذا لكن أنا يمسك كبير إيش على دم الله okay marka saaxiibti qaliga oo saddex group ayaa isku kala jirteen Soomaaliya oo dhan isugu jirtaa ama dadkeena haato ama macnaheedu waxa lahayd dadka haato marka saddex group waxa waye qof la doortay qof aan la dooran iyo qof weli ku wareersan marka insha Allah diilaan marta musnaanta kubad waxaan siinaynaa dadka weli ku wareersan hadii jiraan dad weli ku wareersan oo aan macnaheedu waxa lahayd helin natiijadii ama waalba doortay ama ma dooran aan helin hadii weli jiraan waan si caawin doonaa insha Allah diilaan meesha hore igu soo qora comments kii igu soo qora insha Allah hadii laayno live kale ayaan idin soo gelin doonaa si live ayaan idin soo doonaa bi idnillaahi alkariim okay dadka guuleystayaasha marka dadka guuleystayaasha waxaan u sheegi lahaa in macnaheedu waxa lahaayay aysan baahsheed farqo qodneen oo dadaal badan u baahan yahay oo foomam badan inay buuxiyaan ay tahay oo macnaheedu waxa lahaayay ay shaqo badan ay sugeysan runtii waayo baasaboor aan sugaaya haddii uu baasaboor keesto waxa sugaaya inuu dhalashada sameesto haduu shahaadada dhalashada sameesto waxa sugaaya inuu marriage certificate-kii oo macnaheedu waxa lahaaduu haysteena oo wixii siinu isku duwato adiga wixii document si laga baahan yahay inaad isku duwato haddaad meel ka shaqeynaysaa inaad recommendation letter-kii ama waraaqdii verification of employment yaa ilaada waddanka Mareykanka ah waraaq cadeynaya inaad meesha qiinaysi aad soo qaadatid shahaadada dugsiga sare aad haysatid waxa goreen aad haysatid waxaan dhahnay laba mid tadii laga waayo guuleysta kasta aad tahay waad cunanta oo calaashan waa macnaheedu waxa lahayd waxaan waxba ku noqonayaa waa inaad tahay inaad haysato high school certificate inaad haysato iyo ama aan dhahay iyo yaan dhahay iyo waa qaladaad waayo markaad leedahay aniga iyo adiga markaad leedahay labadiina waxba wada sameeyaysid soo ma labadiina laga marmaanatay marka maraya iyo yaan dhahay waa inaad aan dhaho mar labaad aan ku celiyo waa inaad haysataa shahaadada dugsiga sare ama laba sano oo khibrad shaqo marka waxay ku waydiin doonaan xaqiiqda shaqeynaysay ama aaway shahaadada dugsiga sare labadaas mid ayaa macnaheedu waxa lahayd aad wax walba aad ku dhaafi kartaa marka la soo xarto midaas okay talabaad waxa waaye dadka aan la select gareen dadka aan la select gareen hadaan aanu Soomaali kulli waxdan hal mar wax walba waxaan jecelnahay in kastoo bilaadin kore aan uga simanahay dadka bilaadinka ay caajil iska yihiin hadana hadii mar macnaheedu wixii weeso naga daaniyo dadka
la selected gareeyay ee mareeka ku yimid oo DF winner iska ah intooda badan waa dad 10 sano soo aray green ee baalkan 10 sano ku socday ina marka you don't need inaad lacag ku bixiso you don't need inaad wax kala sameeso wadanka jirta computer ka iska furo apply gareeso adigu waxa kala tuuro sanad walba markii la gaaro iska apply gareeso waa calaashan wax oo 5 daqiiqo 10 daqiiqo details ka hadda waa baahsataa information ki aqoonti hadda waa haysataa khibrad waa haysataa waa haysataa sanad walba siyaas kuwa okay asaabti daqaliga waani horta inta group keenay kamida guuleystayaash waxaan ka arkay maleenaa 3-4 qof meelahaas ayaan u maleenaa inaan arkay dadku guuleystay baqtiyana siibka oo selected kamid noqday dadkii la selected gareey kamid noqday marka waxaan leenahay congratulations and waxaan leenahay hanbal iyo aan leenahay shaqo kale waan isku tahay marka qofkii aan la dooran oo og inaan la dooran waxaan leeyahay meesha aad ka wad apply gareyso fiisiyalka raadsho isla markii inta office waxbaas kugu dhashaan hata riibin dhibaato nafsadaada oo horseedin siyaabo badan oo aqli ah haddaad adeegsato oo aad ku heli kartaa jirta fiisaha wadan walba oo aad rabto marka aqligaaga adeegso luuqadda inaad barato bilow macnaha maxaa siyaabo badan oo aad wax ku qabsan karto ayaa jiro kelimaha inaan xoog qaxooti macnaha maxaa lahaay tahriib ee dhibaato kale nafsadeenan haligna inaan wax ku heli karno kelimaha soomaalidu waxay wax ka bartaan wax xooga oo macnaha maxaa lahaay xooga lagu raadiyo oo system la qasbo oo la maroojiyo in wax lagu raadiyo marka waxaas ay too meel iska dhig insha allah hadii ilaahay mo diintaadan ku ogolaanin dadnimadaadan ku ogolaanin marka waxba tahriib weliga waxba iska dhaadhicinba oo ay dadkaagii hooyada macaan aabe walaalo dadkii oran ayaad khatar gelinaysaa marka waxay dhahaan si adag ha u shaqeyn laakiin si caqli ah u shaqeyn inaad had work ma qotoof oo si adag u shaqeeyo inaad qotoof ka fiican inaad si qof macnaheedu maxaa la maskaxdiisa ka shaqeysiyo oo maskax badan oo siyaabo kale ku raadiya inaad noqoto ayaa kaaga wanaagsan okay marka dadka winneriska ama select gareeyay waxaan leeyahay horta marka hore waxaad sameysaa adinka horta network sameysta isku xirma waayo hadii aan heli lahaa anuu marka aan tan apply gareeyay oo ii soo baxay oo waxaan raadinayaa hadaan heli lahaa group winneriska ama select gareeyay oo process kii maray hadaan heli lahaa wax badan ayaa fudaalaha ayagana wax badan ayaa u fudaalaha meel ayaan tigay waraaq ayaan raadinayaa meel ayaan tigay caafimaad ayaan ka daba ordayaa sida safaaradda loo bedelo ayaan fiirinayaa wax soo ayaan fiirinayaa soomaa marka waxa ii fudaalahayd waxa soo dhan qof hadaan arkayo asaguna juhdigii iyo macnaha maxaa hawsha ugu la jira oo dhahay saasan sameeyay saasan yeelay saas meeshaan ka dhacay ila dhahay hadaan heli lahaa anigana wax badan ayaa calashan ii fudaalaha soomaadi fan marka marka intaad isku timaadaan aqoontiinana isku biiriya waxaa laga yaabaa anigu inaan caawa diyaar aan foomku aan la buuxinayaa waxba aan la sameynayaa garabkiina aan insha allah hadii laad maadigu tashanaysaan laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaad idinkana aqoontiina aad isku macnaha maxaa lahaa isku keensataan qof walba wax walba uu haayo inuu isku keensataan waxaa laga yaabaa dv dstcgskan inuu buuxi karo kanna macnaha maxaa lahaa uusan samayn karo marka hadaad wixiina isku keensataan saana la sameeyaa wadadaana la maraa waxaan foomka saana loo buuxiyaa marka waxyaaba badan ayaad kala faa'iideysan waayo waxa dad hal magaalo dad isla joogtaana waxaaba ka sii wanaagsan inaad isku timaadaan xitaa marka whatsapp group semester oo la yiraahdo keenna waa whatsapp group waa macnaha maxaa la warbixin guud marka adinku 3-4-5 istaqaanaahay semester hadii kuwa kale oo macnaha maxaa lahaay group keenna iyo xarteena kamid ahna dad soo heshaan kusoo dar warbixinta kala faa'iideysta asxaabtida qaaliga ah midda kale asxaabta guuleysatay ee groupkeena kamid ahan groupkeena aan kamid ahayn waxaan ka codsanaa inaad warbixin noo soo duubtaan oo qaarkiin macnaha maxaa lahay noo soo bandhigtaan oo dhahdaan halkaas oo noo sheegtaan tusaale oo kale video yaro 2 daqiiqo asaan asxaabta ula wadaagno oo farxadiina aad asxaabta aad ula wadaagtaan 2-3 daqiiqo kale tusaale oo aad leedihiin calashaan xaggaas ayaan ka apply gareysanay saas ayaan ku helay macnaha maxaa lahaayay numberkaygu meeshaas ayuu ka bilaabana numberkaaga inaa noo sheegto case numberkaaga qasama tusaale kale marka uu yahay oo kale 2021 AF marka uu yahay 000 something soomaa waa meeshuu ka bilaabana tusaale kale hadii uu 3 yahay 3 bisaad leeda wax kale nooma sheegays numberkaaga ma rabno waayo waa personal information kaaga xaggaas ayaa marka waxaan ku dhihi karnaa maasha allah 10 maa ka bilaabane waa aadan kugu faraxsana 10 kumaad maa ku jirtaa ama 30 kumaad maa ku jirtaa ama 20 kumaad saas aad fahmaysaa haba noo sheegin number waxaa tiraa 10 kumaadkan ku jiraana dheh ama waxaa tiraa 20 kumaadkan ku jiraa dheh ama waxaa jira tusaale kale boqolaadkan ku jiraana dheh ama tobnaadkan ku jiraana dheh waa suurtagal ama waxaa jira tusaale kale 80aadkan ku jira dheh adigu waxaan uma sheeg insha allah hadii ilaahay masxaabtida qaaliga ahow dhammaantiin guul ayaan idin rajaynayaa asxaabta guuleysatana waxaan leenahay hambalyo ma aadna weli ma guuleysan laakiin la doortay waxaan leeyahay hambalyo asxaabta selectedka asxaabta aan la select garayn waxaan leeyahay dadaalka meeshiina ka wada siyaabo kale oo maskixiyan macnaha maxaa lahay aad ku shaqaynaysiin oo aadan calashaan sameynaynina wax dhibaato ah nfcna ku raadsada asxaabta weli jah wareersana waxaan leeyahay commentiga idhaafa haddii aad 3-4-5-7 aad noqotaan ama dadkao dhan 100 qof oo kale haddaad noqotaan insha allah hadii ilaahidmo adinkana life yaan idin soo kelta waayo 100 qof hal mar lama caawin karo ama 1000 qof hal mar lama caawin karo marka dad badan haddii ay jiraan insha allah hadii ilaahidmo life ayaan caawin doonaa xaggan gelisaan yeelsaan yeel aan qadi doonaa insha allah hadii ilaahidmo group aan ka tegay ayaa jiro dad waxaa jira hadda nagu soo biiray oo aan waxba apply garaysan oo hadda ay weydiinayseen oo apply garaystaa insha allah hadii ilaahidmo stay tuned waxaan samayn doonaa hadii ilaahidmo barnaamijyo ayaan soo samayn doonaa adinkana waa idin caawin doonaa groupka ayaan ku soo dari doonaa xerta ayaad
aad ka mid noqon doontaa insha allah haddii la idmo green car lorry iyo waxyaabo kale oo sii dheer oo fiisayaasha waddamada yurub ama canada iyo australia waxyaabo kale ayaan ina wadaagi doonaa, deeqa waxbarasho ayaan inala wadaagi doonaa insha allah haddii la idmo. Soo dhowaada, khayr badan waan kaga tegay asxaabi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.